dhaafayeen ka guud ee xisbiga mucaaradka ay wadani barkhad jaamac Batoon oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mas'uuliyiin xilal kala gedisan ka haya hay'adaha kala duwan ee dawladda kuwaasi oo ka qayb galay shir weynihii lixaad ee xisbiga kulmiye ee maalintii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyay magaalada Boorama. Waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Soomaaliland oo waaxdii garsoorka oo ku jeenay qaaran calankii kulmiye dhex fadhiya goolihii dhexe ee kulmiye waa hay'addii labaad ee qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna kulmiye dhex jooga. Halkan waxaad ku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortaga aafooyinka. Ninka agaasimihii waa kii shalay toledii la hadlaye ciyaalka yarare masaakiinta ee gidaarada jiifada yacni mas-uulka ahaye ay xukumeen ilahaa mucaaradku waa bilcama. Intuu shaqadiisii ka tegey ayaa waxaan camalkiisa ahayn u galay waa kaysana bartaa fadhiyaad arkaysaan xala tole cilaf weyn golaheedii deegaanka hadloo xidhaan biyo la-aan baan haysa abaar baan haysa ciddii mas-uulka ahaydna waa faysal oo guddoomiye aafooyinka waa kaysana kulmiye dhex fadhiya. Waxaad ka warqabteen muuse bixii madaxweynaha dalkii inuu ku ololeeyey ballanteennu waa sarreynta sharciga, markuu dilo joogana wuxuu lahaa waxay darbaya wa dastuurka iyo sharciga dalka. Wuxuu shir u qabtay agaasimayaasha guud ee dalka, wuxuu ku yihi shaqaale dowladeed baa tiina siyaasad ma gelaysaan. Agaasimayaashiisiiyo astaantii xisbiga kulmiye ku jeenay qaaranna hortiisay fadhiyaa. Sidoo kale afhayeenku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xisbiga wadani lagu soo casuumay shir weynihii lixaad ee xisbiga kulmiye ee ka dhacay magaalada Boorama balse aanu ka soo qayb gelin xisbiga wadani. Inta ah xisbi ahaan waladin casuumeeye kamaydaan qayb gelin. Halkan aad kula hadlay waa xarunta xisbiga gobolka awdal xafiisyo iyo mas-uuliyiin iyo guddoomiye aanu ku leenahay. Wax martiqaadana looma geenin annagana looma keenin sidaasaana ka qaybgalkayagu uu bannaan uga ahaa aanu uga qayb gelin. Maxamed Koosaar iyo Farxaan Yuusuf Gaxnuug, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.